bisadii kalluunka beertay caruureey bisadu aada ayay u jeceshahay inay cunto kalluunka maalin maalimaha ka mid waxay ku fikirtay inay kalluunka beerto si ay ugu soo baxaan kalluun fara badan caruuree bisadi waxaa u tegtay diig waxay ku tiri diigow sidee ayaad u beertaa dayrta midhahan aadka u yar oo mar kale gaadho guga aad u heshaa midho fara badan ood cunto caruurey diiggii wuu uu sheegay wax kasta oo looga baahan yahay markii aad wax beeraysid wuxuu ku yidhi midhahaaga wakhtiga dayrta beero oo dhulka ku aas hadhowna roobka ayaa ku soo da-aya ilaa guga markaa waxa kuu soo baxaya midho fara badan oo aada guran karto wakhtiga guga caruurey markii la gaadhay dayrtii dambe bisadii waxay soo qaaday kalluuna aad weyn waxay rabtay inay dhulka ku beerto dhulkii ayay qoday kadibna kalluunkii intay ku riday ayay ku aastay oo ciiddii dusha kaga shubtay caruuree bisadii wakhtigii deyrta oo dhan way sugaysay ilaa inta laga gaadhaayo guga waxay islahayd dhulka waxa kaaga soo bixi doona kalluun fara badan caruuree markii la gaadhay wakhtigii guga <laughs> bisadiiyadoo <laughs> <laughs> faraxsan sallad weyn bay soo qaadatay iyo majarafad si ay u soo gurato kalluunkii ay sugaysay caruuray bisadii markay tagtay meeshii ay kalluunku ku aastay way qodday oo way qodday oo way qodday waxba way u soo bixi waayeen bisadii waxay heshay oo keliyaata lafihii kalluunkii ay beertay yadoo aada u xanaaqsan waxay u yeedhay diiggii diiggii wuu imi wuxuu ku yidhi bisadii bisadey io maad sheegin waxaad rabtid inaad beerto kalluunku badda ayuu ku jiraa badda ayuu ku nool yahay oo uu ku weynaadaa oo u ku dhaldhalaa laakiin laguma beero dhulka sida midhaha oo kale caruuree waa inoo yeeshee ka kaloo cusub insha allah salaamu calaykum